wafdi uu hogaaminayo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal maxamed cabdullaahi ciirow ayaa maanta gaaray degmada baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada baraawe ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo weliba xubno kale. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka militariga degmada baraawe, waxaana degmada ay u tageen dardargelinta howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad. Taliye ciirow ayaa markii uu tegay degmada waxa uu kulan isxogwareysi la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amisom ee ku sugan degmada baraawe. Taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal maxamed sheekh cabdullaahi ciirow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay ujeedka safarkiisa degmada baraawe. maanta ay bishu tahay 13-ka bisha 5-aad 2021, waxaan soo booqnay degmada baraawe annagoo ka kooban wafdi 5 qofood, taasoo ujeedadeedu ay tahay inaan u kuur galno xaaladda ciidankeena ku sugan baraawe iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada baraawe, taasoo aan doonayno inaan ku ogaano xaaladii ugu dambeeyey ee ka jira meesha, hadday aan lahayd dhinaca nabadgelyada oo ay ugu xooggan tahay dhinaca nabadgelyada, si aan u baraarujino ciidankeena iyo bulshada ku dhaqan deegaanka, taasoo aan doonayno in ay noqoto meel labada dhinacba ay si fiican u wada shaqeeyaan si loogu guuleysto cadowgan nabadiidka Al-Shabaab. Insha Allah waxaana dhici doontaa insha Allah inaan la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga intaba, waana isla joognaa insha Allah maalmaha soo socda insha Allah. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.